السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مجيئي هو نعيمة هلك آت إيقا داون إنسان نواء جنل كينا آديقه إسهو ما شاء الله تبارك الله موقال عصب مالنم عصب ومالنم قميس إسهو دواء نمان أسحب تيدا ولا لها جنل كا آديقه إسهو ما شاء الله هدي آدقو عصبته آدن كوسو دوينا حنكو ليه هاي وانك صوت أحضي وحكلو عنك رايما جتو آدنك صوت أحضي لكن وحول بداه اسمال هاني misa kullu taakhir khair ma ay xilli jir soo dhow aadan ku soo dhoweyna sidoo kale maxaan ahaa in walaalaha dhamaan channelka adigiisa hoo idinku isku duwan aad iyo aad idinku mahadcelinaa sida ii daawaneysiin sida ii dhareysiin sida ii la socotiin sida iigu bogaadinaysiin waan taqasal aad ii haya waay oo ku haya farxad waay waxa kale oo ii haya yacni waxa wax badan isoo gaaray oo aad qosol ii keenayo een light maksaara insha Allah haya qosolka iga keenay waxa kamid ah Naima waa yaraatay ali dhoya waa yaraatay qeyr ka yaalay ekaatay shaqo badan aan qabtay moo waa waa hawar yar eedo hawar yar eedo ali dhijri adamaanta waxa ali dhoya abaay dirka maal dam muharaba ina aniga aan dhaw hawar yar dadkii awr yar ani dhijri yaar waa ina hawar yar ila inkastoo aad jeclahay maxaa ahaa waalidnimadu markii aan dhalanayay anu waalid ahaa dhashayo madama garo dambeys aha een walaalahay igo ilma leh yaan aniga aan dhashay marka saas waxa keenaysa in waalidnimada aad u jeclahay oo waa ku socan qalay anoo yara hooyo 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 li idii jira anoo yara eedo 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 sidii marka anoo hooyadii isu heesto hooyadii ah oo ku qanacsan yaan ku soo weynaad marka habar yar iyo eedo iyo markay li dhaho jaakadeeda madow anoo si raam markii la arkaa qofkii igu dhisay markaas oo Soomaali habare waan soo maray wiilal waaweyn oo aad u waaweyn oo idahay habare aniga aan ku qanacsan oo dhaa habare maxaan ahay maxaa ku qabtaa wadankan ku cusbaha haye maasha Allah maxaa soo waad intaas macayd xoga kaftanki waxaan ii soo dirooyaa sawiradeedii oo maalintii aan soo bilaabayay YouTube iyo maxaa ahaa een ku dhaxdhaxaan soo maray iyo ku maalmahan ahaa wow aniga dib isu daawaday markii la isoo dirayo la idahay haye gabar shalay qofkaas baa ahayd maantana qofkaan aan tahay wax walba juhdi la geliyo marka oo waqti la geliyo sidaas in looga mirro dhalin karo inaan wada ogaan alxamdulillaah rabbil caalamiin shukri waa ku faraxsanahay yacni sida ila wadaagaysiin waal badana ila soo wadaagay 123 macallimo tirin karo in masawirkii YouTube-ka la iga soo koobiyay WhatsApp-kayga la iga soo diro la idho ka war maanta soo bilaabaysay islaantaas ahayd maantan gabadhaan yare maxaa ahay qalanjada oo waxaa tahay reerkeed orod ku dhaaftay farxad maasha Allah intaasna waa walaalihii isoo bogaadiyey iyo sidaan ugu faraxsanaa u jeediin garab istaag ay ii muujinaysiin horuu soco horuu soco horuu soco waxaa leeyahay xaniinku kugu yaal mahana waa kuwa lagula garab taagan yahay waa maamax Soomaaliyeed maasha Allah tabaaraka Allah marka sidaa iibsa cabtumaysiin horuu soco Naciimo energy-ga kasii helaa dhiirigelinaan kasii helaa aha dhow dad kale walaalaha far badan ila wasii badan weyna energy-ga dadkaas aan ku sii hoggaamin lahaayoon wixii markaas aan soo marnay wax walba hadana ayagana aan la soo wadi lahaa walaalihii hore ila socday hore ku sii soconeen wow aad iyo aad idinka mahadcelinaa marka like-ti insha Allah aan ka arko muuqaalada hadii ila ilaaho waxaa la igu dardaamayaa mar walba Naciima like-ti xasuuso waan xasuusanahay hadda laakiin aan arkay insha Allah share gree la wadaago qof kastood is leedahay uu anfaca hataa marka hadlay yani wax kale duu ka faa'iideen farxadda taa ha ka helo taas waa mid ugu muhiimsan shalay waxaan balan qaaday inaan soo gudbin doono maanta jimcada Ilaahay raaho visibility madama maanta ay adeegani ay ku jirtay maxaa ahaa in adeegan uu saas u badneen maanta waxaan ku bedeshay in ilaa waxaan aan soo gudbin lahaa adeegi magta laa muqala maalinta soo qamis aad iga bartay aan soo gudbin jiray ki adeega iyo maxaa ahaa in ki liiska cuntada kili soo inta doon soo wada oo muqaalka muqaalka ku xiga waaye hab cusub oo yacni oo isbuucaan tacajjub leh oo faa'iido leh yaan u sameyn doonaa hadii la yiraahdo oo aan saan u fadhiyo aan soo gudbin doonaa insha Allah aan sharxi doonaa kan waxa ugu talagalay muqaalkii oo waxaan ku bedeshay oo adeega maadaama adeega ki caayilada u badnaa oo anaga waxii aan isu dirnay 5 iyo 6 ay ahaayeen kadib waxaan istahay inta muqaalkan hadana adeega kulli caayiladakeedii waaye inta duubi leed ila lix shay leed u dirta asxaabtaada ama ugu faa'iideysa maxaa ahaa waqtigii aad xagga gelin leed inta aad gelisa
سي او سي بودين ما عاد جمعه واحد قلب وفائده له ما نعصب وفائده لسيني ونقط ما شاء الله عدنت ويس عطا ولي وان برنت سو قدين دونا او جمعه دي لا يراه ونتيجه مالنتي مركز باست الا عوض الا بر انا حسيسه ويا حدنا ما علينا كل كلامك قوتها تكجرته واكسون هي مره انا ولا عليه قلبي اكسي نحيه او ايغان سوودي عدك مركز عوض سي سعود حاجه انه هذا انت اسكو قلت لي عيار راجل دنبو سيده نقطه جواب بري ان شاء الله انسو قلت نادي لا يراه وحنا راه مركز في سبيلين ان بدنا الاسو نعيمه في سبيلين في سبيلين في سبيلين وانك سو هاد لي جنبك دقه اد دحشيده او سو هاد لي نلا دبا الماء او سو هاد لي جنبك اسكل موان ان كسو هاد لا وحان ليهي مركا ان كلر او جالن وي ليده كلر بلوغان وي ليده كلر جالا جنبك دقه اد دحشيده سنه كور سنه ايبر كور ميا ان كسو غدبي انا مركز يعني وايلده لو رونادو قفكي وايل غاند كو هايو muxuu ahaay in halo roonaado hadana qurbo joog markii la siiyay qofkan uu waayeel yahay qaboobahan lagu nool yahay sidoo uu soo ordi karin guriga uu ordi karin qof kasta oo muxuu ahaay waalid gacanta ku haayo qof kasta oo qof waayeel gacanta ku haayo waxaan ku codsana ma ahan kaliya cuntooyinka la siinaa ogaansho aad iyo aad u badan u badan u badan oo ballaaran uu leeyahay qofkii maanta waalidkiis uu nool yahay gacanta ku heesto waxaan ku dartaarmina inaad hurdad uga kacdid in kaliya cuntada aad siinaysid iyo nadaafada iyo waxaas ay ahayn ee hoos ogaansho oo aad iyo aad oo dhinac walba leh in muxuu ahaay oo waalidku u baahan yahay midaasoo kale haddana nasiibaad haysataa oo maanta dadka waalidkoodii oo yacni qabriga uu ku jiraa oo carada uu ka hooseeya ada marka jaaniskan aad haysatid macaankiisa hadda ma ogaanaysa macaankiisa wax walba markii la haysta lama ogaan macaanka waalidka faa'iidada waalidka yacni booska ay buuxinayeen oo hadii booskas uu banaanaado subhanallah cid la weyn ay ka imaaneyso qofkii heesto xataa ilaa muusariir ku saarnaado oo hadleynin oo dhaqaaqeynin waad ka wehel badan tahay qofka maanta oo booskas loo baniyey ku dadaal waa faa'iido janna ah jannadaadii oo adduunka lagu keeno oo qofkii ilaahay uu waafajiyey inuu waalidkiisa gacanta ku heesto dad badanaa xidka gafo waxaabta ku ooy ee ku dhacday yacni oo jeclaan lahaa inay waalidkooda heestaan qaarna maba garanayeen qiimaha iyo wanaagga uu muxuu ahaay waalid leeyahay haddana haday garanaynin haddana way sii foolanooyin haddaa adoo qiimihii waalidka aad garanaynin haddana aad foolanaysid adina hadhow adduunka isku foolxumaynaysid waxa waaye kama tudiinu tadaan ilaahay waxyaabaha u ballan qaaday inuu abaalmarinayo oo adduunka lagu arkaaye ka mid ah marka aan usoo jeesano marka markaan dhaqaaq kusoo gelinayo waxay ahayd waayeelka anoo dhahay haloo roonaaday hal siib nala dabaan waxaan soo gudbiyey anoo dhahay caayilooyinka muxuu ahaay caayila ahaan waa la isoo warsaday anagoo caayiladeena ku darsanayna la arkay saasaa dhigu soo warsadaan eedan kusoo gudbiyey hadda marka janalkaana haddana aali kusoo warsaday maanaha afkii kasoo sheegay mise muxuu ahaay dadka u baahday miya way ugu soo badatay way soo noqotay dadkii hore miya janalada kale dad soo fiirsado inta ku raba miya ma garanayo waa kana codsigiini aa iga dalbateen nicimo fisibiliin kasoo hadan nicimo fisibiliin na soo tus waa kana insha allah dhammaadkani aan kusoo dhaweyn doono haddii ilaahay yiraahdo haddii hadda u jeedinno waa kan muxuu yahay waa marka sida igu ogeedeen waxaan sameyn jiray wax walba inaan horta aan ka baaraan degnoon ogaano waxa uu yahay fisibiliin waa maxay yacni si aan u xusuusto halkaan kusoo qortay sida igu ogaan jirteen waa muxuu ahay dhir waaye dhirtaasoo la shiiday abuur waaye eedii qolofkeeda la isku shiiday haddii aad weysid fisibiliin oo wadamada kale aad joogtid kole wadanka haddii aad ila joogto waa helaysa ma oo inuu dhaktar soo qor loo baahaya ma aha abteekiigaad tagaysaa caadi uga soo gadanaysaa resebti la-aan caadi usoo gadan kartaa haddii aad weysid iyada magac kalento waxaa jira ay islamid yihiin oo wadankaad joogtid aad ka heli kartid ma garanayo geeska africa oo kale markii la isoo warsanaa marka qaarkeed waxaa la yidhaha nacimo caleenta shal aan soo geli oo kalento soomaaliyaan joogaa muqdishoan joogaa muxuu ahaa kismaayoan joogaa intee laga heli karaa ana kismaayo ma joogi beedhow ma joogi muxuu ahaa boorama ma joogi muqdisho ma joogi wixii yacni waxaan usoo gudbinooya ogaalka aan ogsoonahay iyo waxtarka ay leedahay kadib waxaan ku dhawayaa adi raadso ma aha wax ani aan hayo dhahaayo kabenigaasa ani aan leeyahay meesha boorama ku yaalaa iyo
wadankii oo lid dad kale oo dad kale intay u joogan meelaha kale inta jira oo gaarsiin karo si badan way dhacday taas oo fitamiinadii iyo kolajiinkii wixii aan ka soo hadlayay oo dhan waa dad badan oo markii hore la way heleen markii dambe oo waa la gaarsiiyey waxaa ku raadin kartaa marka psyllium psyllium waa luqad finishka haddii aad rabtid saas psylliumna waa ku raadsan kartaa waxaa kalento english ahaan la yiraa marka Psyllium ama psyllium isku mid waa haddii psyllium aad soo heshid iyo haddii aad visibilin aad soo heshid nafsi shay waa maxay yihiin aroo marka labadoodaba inaan aan ka hadlo waa dhir waa geedo abuur ah abuurkaasoo la isku shiiday ee iyo abuurkii iyo qolofkoodii waa la shiiday semen kuwar yaa la dhahaa yacni waa kuwari xuubka waa ama maqaarka oo ay leeyihiin abuurka oo kale tusaale ahaan maxaa ahaa faxsiidka oo kalento xuubu leeyahay samahan qolofkaas dusha ka saaran yaa kuwari la yiraa xuubkaas iyo dhirtii mirihii abuurkii ah wixii o dhan waa la isku shiiday sbagulan aa la yidhahaa mirooyinkaas la shiiday sbagulan sbagulankaas mirahaas markii la shiiday kadib waa fiber marka fiber ahaana loogu talagalay in loo isticmaalo waa furi doonaa waxaan tusi doonaa anaga maanta adeegeenna ku jirtay isbuuc walba waxaa noogu jiro oon u baahnaa dhammaaday sii maraysay oo waxaa ka dhinna intaas keliya ka taali saasay u eg tahay intan waa ku furi doonaa insha allah intaasaa ka taali marka isbuucda maadaama ay inayna gaarsiinaynin aan sii dareensana saas waa wixii naga sii maqan waa sii qoraa waa ogaanimoho inay marka ay fiber tahay sababta loo isticmaalaayo maxay tahay waa marka maadaama aan ognahay nincyiradii inay u baahan yihiin ama dhefshiidkii inuu u baahan yahay fiber fiber haddii la af soomaaliya waxa waaye buusho luqada finishka haddii aan ku sheegan waxa waa kuwiito markasta aa dhakhtar la kulanto waa lagu soo dhahaa kuwiito cun kuwiito badso haddii kuwiito jirka aad u haysanin xataa broceskan iscateento aan ku jirno guul lagama dhalin karo haddii fiber aa jirkaada u haysanin waa buunsho fiberka waxaa laga wado muxuu u wanaagsan yahay marka mindhicirada fiberka wuxuu u wanaagsan yahay darbiyada mindhicirada wuxuu u wanaagsan yahay shaqada mindhicirada mindhicir ama xiidmo sidii markaas aa u taqaanid wuxuu normaali ka dhigaa shaqada oo xiidmaha sidii la rabay inay u shaqeeyaan haddii tusaale ahaan musqusha aad fadhiisanayn oo daily u fadhiisanaynin waa u baahanta inaad heshid dadka isku mid maaha dadna si daily ay u fadhiistaan musqusha oo caadi u helaan dadna way ku adag tahay oo qaara isbuuc yacni laba isbuuc baajinaa ma kugula talinaayo marka inaa isbuuc dhan aa musqul la-aan ahaad oo hal maalin marka geli weysida xataa la walwala oo layidhaha maanta musqul ma gelin maxaa igu dhacay qaar markay saas yihiin dad kalento waxaa jira fadhiisanaayo musqushii laakiin wasaqdii ama muxuu ahaa wixii la rabay inay baxaan aan si toos u bixaynin ee waxyar ay baxaayiin dadkaasoo kale marka derbiyada oo murquhoo kalento darbiyada murqaha maaha darbiyada oo midhicirada oo kalento aan u ahayn si nadiif ah wixii marka qashin ahaa ama wasaq ahaa darbiyadaasay qaqabsanaayiin darbiyadii dhexdoodii wixii yaroya oo kasoo dhex baxay maahane waxaa kaloo dhan darbiyada la yaalin si khaasatanna mar walbo qof kasto aadana ah 5 kilo oo saxare ah yuu xambaarsan yahay inta uu musqush geynaya maahane inta kaloo jirkiisa ku dhex jirto yaaba 5 kilo lagu qiyaasaa oo qof walba uu si toos u xambaarsan yahay adoo marka 5 kilo ziyaada saas ay ku xambaarsan tahay macnaha 7-8-8-kilo haddii aa tahoo kale 5 kilo waxaa xasuusataa inay tahay saxaro marka derbiyadaas oo adkaadoo kalento mutureelo ka dhigaa yacni oo dhalow ka dhigaa oo uu maxaa la dhahaa mindhicirada ama xiidmaha ayuu wuxuu u yahay saliideyn oo yacni saliid camal ka dhigaa waana run oo markii la qaso muxuu ahaa oo biyaha ku qasatid ama aad ku qasatid caano ama aad ku qasatid wixii markaas aad ku qasanaysid horaa ka arkaysaa oo geeli camal waa geeli yacni waxyaabaha oo geeli oo kale ama jiili maal dhaha jiili oo kalento waa ha saasoo kalento waa
marka musqusha hadaan dheeli tageynin waa u baahan tahay ina heshid sidoo kale haday kugu dhagan tahay oo hadana hadhow dhibaatooyinka oo dildilaac oo kale inay ku keento ka cabsanaysid waa u baahan tahay oo ha u spontan yani adi riis ahaan ha u isticmaali ma fiicno riixista mar walba yani oo saxarada sida qasabka lagu soo riixayo oo lagu soo saaraayo dhaawacyo kala ka yimaado dilaaca ka yimaado nabraa ka yimaado waxaa ka yimaada baabasiir ka halaabo oo xun oo hadhow xataa markii la gooyo inuu reysan waayo uu mindhicirada weynaa already waa wixii oo dhan meesay dhibaata gaartay in lagu yiraahdo kaleento ilaahay ka magangelayna dadaalka wuu wanaagsan yahay wuuna faa'iido badan yahay marka ha noqonin qof yacni wixii isagoo ka warqabo haddana gadaal u dhiganayo haddana dhahayo maalin un baan haysan doonaa maalin un saan yeeli doonaa adduunka waxa ugu xun ugu dhibaatada badan waxay tahay inaadan musqul fadhiisanaynin qofkii dheedheel u malaynayo iyo qofkii muxuu ahaa caadi ay u aheedba wax la caadiyaysa ma jirto geeri waa geeri macnaha in lagu yaasiyo miyaa aad mudan tahay haddii aad musqul fadhiisanaynin sidee loo qaadan karaa marka waa warsanaysaa mogta iyada markaa intaas aan sheegnay oo dhirtaas la shiiday oo muxuu ahaa fiber ahaan loogu talagalay ay tahay kadibna wixii ay u fiicneed inay mindhicirkii yacni ay shaqadiisii normaali ka dhigayso saxarada haddii kuu ku dhegan tahay ay kuu fududeynayso inay jilacdo haddii xataa maaragtay markii hore aad ay derbiyada u dheganaayeen oo kalento waqtiga qaadanaysaa laakiin way ka adkaanaysaa mar walba oo hala noolaanay inay dhibaatadaas ku haysato maqaarkii kaa halaabaayo jirkii oo dhana kaa halaabaayo xanuun bilaawgiisa iyo dhammaadkiisa inteewa caloosha wa caloosha muxuu ahaaye dadaal aad xoogganay u baahanta dadka waaweyn iyo caruurta ka dadka waaweyn oo yacni da-da dhexaadka ah da-dhexaadka ani meeshan ku jiro kaleento amahomse dhallinyaradaan jira ani dhinacii aan jiraba kolley dadka dhexo dadka waaweyn oo waayeelka ah iyo caruurta 12 sano ka weyn markii la bilaabayo mar kasta haday kugu cusub tahay tartiib tartiiba loo bilaabaa qaadaa ku dhex jirto waa inaan tusi doonaa qaadadaas 1-2 aad ka isticmaalaysaa markaad bilaabto hadhow markaad toos isticmaashid oo muxuu ahaay fahantid in allergic aad ku qabin inuu side effect kugu lahaan karin waxaaso dhan markaad baratid 1 qaado oo 3 oo ku darsan karta oo macnaha 24 saac waxaa loogu talagalay 3 mar inaad qaadatid haddii caloosha ay dadka aad dhagaxa u tahay aad haddii kalena 1 qaadaaba maalintii kugu filanba oo tusaale ahaan yugurti aad ku darsatid ama subaxi boorashka markaad cunaysid aad ku darsatid muxuu ahaa boorashka aad cunaysid 1 qaada aad ku darsatid way kugu filan tahay sidoo kaleento 6 jir ilaa 12 jir ayagan intuu dhexayso 1 qaado oo markaas cuntooyinka ay cunayeen ama boorashka ama yugurtida waa ugu dari kartaa 6 sano hadduu ilmaha ka yar yahay hasiin ma loogu talagelin maxay marka iyada muhiim tahay oo inaanan iloobinoo awalkiiba inaan sheega la reebo maxeed biyo haddii aadan cabaynin hees kugu dhowaanin hana isticmaali maxaa yeelay iyada markii la qaso geeli camalay noqonaysaa haddii aad ku darsatid mishaari iyo haddii aad ku darsatid yugurti iyo haddii aad ku darsatid casiir ay wax aad ku qasatid bakeeri biyo inaad ka dabacabtid ugu yaraan 250 ilaa 300 mili oo biyo ka yar ha ku cabin markaasay waxay sameynaysaa sidii loogu talagalay ay shaqaynaysaa sababto waxaa loogu talagalay mindhicirkii inay tilabuus ku samayso tilabuuskaas markuu kasfaa yacni uu koro kadibna ay shaqadii ay bilowdo oo howshii hal mar joog wasaqda dhanaa kaa bixayso maaha yacni wax maanta aad soo yaryaraynaysid oo fijinjaq fijinjaq waxaan shaqadeeda waaye haddii aad aalayaaboysid aniga yaab igu maaha muhiimadda igu weyno igu muhiimsano ilaa aan yaraa ilaa aan weynaa aan ku taahi jiray waxay tahay qof un wixii aad sheegtid nicimo inuu ku caafimaado taas waaye targetkeyga ma daneenaa marka waxa ka hooseeyo ala xaaray ka hadashee ala saxaray ka hadashee ala kaadiyay ka hadashee ala dhuusay ka hadashee may waxaasoo dhan jirkeyga mid yahay caafimaadkii car waaye 3 berle dhuusta lagugu celi car waaye muxuu ahay kaadada kuga cijinta marka wax in laga hadla mudan waaye oo caybna ahayn oo caafimaad ah yacni caro ilaahayna ay ka imaanaynin waxa laga digtoonaada waxa waaye wax caro ilaahay ay ka imaanayso waa laga fogaadaa intaa ka fogaan kartid wixii marka caafimaad ahoo caro allana ay ka imaanaynin ummaddina ay u baahan yihiin muhiim waaye man axyaaha fakaanamaa axya annaasa jamiican yay soo galaysaa marka halkii qaado markaad qasanaysid waxaa ku qasan kartaa habkii aad u isticmaali laheed
بي أنا بيا قصن كرتا أنا قصن كرتا محقو قرن قصن كرتا يجورت إن بولش كوكال أنت مشاريد أنت عسو كتر سن كرتا ما كعبو ترس تدنا بيا هس إن عبتد واي لازم إن هالقعدة هي استعمال سه أوكي اسكو خص مرك مركي أم حم هاي مشاريد كل عمل يسدو أنا قصتا مرك بورش كل عمل يسدو أنا قصتا مرك محم هاي إن عارف قصها هي ست ذوق الو أنا قصتا أدون قصين وسكتي يهاني إن شاء الله إن وأنا شيء وحنا حيد ما هو سفي عن إن إني توصوك شو حال ربع سدي سليد لما رينا على وقلا أي إن أصبوا بس سوى أصبوا بس على ليه هاي إن من الإعراض إن بتكس عطينا إن هذا في عن تأيد بتك رأبتس كقبول يبقى سوبت بتك رأبتس كقبول فرنت جوهر أما مسجد جوهر أما تلوين جوهر لسينا حتى إني علاش تقيسيا علاش هذا ده شقينا إني وهو عف ما تكاد مرور بلو أم هاسو وشرا مرك قفل بقرة بإنه بس عتى هذا محقها فائدة كل هذا قفل بقرة سكر تيس إنه هاسو دقة ويقف في عن تام علاش هذا مرك شقيس نفس بدنا دري مسا حتى جركي يعرفنا كوك روح بدنا إيش بدو ديا كوك روح بدنا يسو استعمال كذا مرك كوك جد شرا مرك وحالك عاد ديجا الربين إنا استعمالش هبينكي هبينكي هاسكو استعمال مرك جيف كوسي جدد محايا الحيل قاس محايا يا با إنه محاها إن سيد إفكتي أو علاجها ضدك كل عصب سيد إفكتي قاس أبي يا با إنه كل أفريو محايا سيد إفكتي قاس مرك أو أفرينا كل جوهر هدي عاوش على إذا جنان جرت وقالت إن ذا دربية حقنا يسوي في فجينا يسوي وح أرور عاي تلاوس يعني لم عيسى سنقنا هو ده لنيس هو ده سوي حكوا جدي ليس مرك روس إذا بتجوك يا كوب إيمان يسوي لكن أهي منا فعلا ده أهي منا ولا جوهر وحي يعني وقت كو ايغو كاغو اي او اهين الا اوديدو دن اني كو دوس عنيس ما marka ku nadiifisay darbiyadii oo xidmaha ama bidhicrada ku saliideeso wuxuu ahaa waa kareysanaysa boostas laakiin inta ay kugu cusubtahay boostas isku arkaysa marka hurdadii ay ka qaseysa waxa laga yaabaa xataa inay tukof ala yani in aburis kugu bilaawdo ama ay ka xirto minciiradii oo qalin taas aawadeeda marka loo dhaha habeenka isticmaalin waan furaneynaa marka insha Allah intaana furigoor waxa ay warsan doontaa hooyo uur leh muuqi kartaa naciimo hooyo u jineyso ma isticmaali kartaa ha adoo uur loo isticmaali kartaa adoo nuujineysidna waa isticmaali kartaa oo ma aha wax yacni oo side effect dhibaatooyin oo hooyada iyo ana isticmaalay oo uur leh anoo nuujinaayo in dawooyinka kale markii aad qaadanaysid laazim in aan arinta iyo aan ka dhawaajin dawooyinka kale markii aad qaadanaysid oo ama kaabyaalka noqdaano أما الدواء هذي أدلنا وش عفمات أدوق هذا نيس وحاسة ما نيسا نص ساعة إلى هل ساعة كهر أما نص ساعة إلى هل ساعة كده هلق هذا ني هذي طائرات الدواء دي استعمال سيدنا وحوى لح ساعة ضاد وبهي كنين غاز طائرات مركا استعمالش ويستراد لح ساعة كسورك تشان ساعة كسورك بورصة على وش أفر ساعة وكجورا كنين غاز مركو كبح استراد حيدمي وجود كذب معها استعمال أفرنينا مركا وركته صار سيقطع سجال بقول وحكو جرت معها أو سجال بقول أو جرام يعني هل كيلو أو جدول جرت مركا قرطة سجال بقول ما تمر نعال كيلو تويلي إن مركا صار سيقطع هاي كلر كذا أفر بقولي كنتم وحال كيف بقى نسوله بس إنه مقص مقص يسوي ده هو سأسوي أكتا مرك كلر كذا أنت إنك تسكرة أنا لو بجرتها إن شاء الله إنه سأسوي أكتا حملنا عملوا جيز حسوقي أنا مريم نوما أنا مريم نصب دويسو سيان عربنا أوكي ربي يعني ما في غرض كقاعد كرتون كسفو إدي لو أحب أكون شفتن ساسوا تعال بقول غاي حبنا نجي حامك اللي مدة كم مرة بنو نجي كرتون كده نقول علينا مين نجي حام لو أنا مجدينا